ده وحصاير بارو او وحسوق وقاعدة دي هدي ما شيغين سياسة ده هدي هدى الله بارانيو ده ريالة قول كان لا يراهدو هود قول كان لا يراهدو وحوي داد مريد قول كان لا يراهدو سرار عينابو يو قول كان داد مريد هد اود ويني يو قول كان وحوي ماشان لا يراهدو هود بلو قبلي وحانو داني ساقا مقعابي انت هسوحو كغير رادين ايي وحوي وحو هذا نمن نعود الرهادين يبوها سللنا وحوي وخضري هرتا سديد تومانكي جوبل سوماليا أرن كان مخو صحيصو سديد تومانكي جوبل سوماليا أرن كان مخو صحيصو سديد تومانكي جوبل سوماليا عالم كايا أقونسن وحن وحي سوما وحي سوما لان لا يراها هذا دي اسكول ولا عقتي وي سقالة تومان جوبل سوماليا ليه ده هنا ما شرتو الدنيا دو أوضل بي ماشي هنو تقانا وانا أوضل ده قبل قال لي ده هاي وحوي أدو قد قوني ولي ده هاي إنا دارو مجرتو مغالا قد كليغا بتولا قد كليغا دك تحت والله مجرتو مركا ده موحي بين خرافات ومد الله شاقي صور للربو أنيقو ما شاقين هدي قد أدو تاقن تهي ماشي او هلك قف عيسى جوجو عيسى ودا دغن انا waxaan ku leeyahay gobolkan awda la yiraahdo xitaa laba qof kuma deganid mid kuma ogolayn mid mir haddii ka qaraa dhahay wallahi inaan mid ku ogolayn mid kuma ogolayn hal wuxuu noqonaya inaan istilo mid kale waxaad ka dhawaajisay ان سومالي لان بان وحو شيغي سومالي لان تا وحو شيغي سمحايتا نكي دانا اي سومالي لان كو جري بابا شركة كو قبان ايه انتا سومالي لان تا وحو شيغي سو من نين كان اديقو كو جرا او شيكت سي عانيقا ايغان دا دعين كرتا انتا تراهدو ديگان كيغي با وحو وي شيغان ايا ديگان كيغي نوا شيغان ايا سومالي لان تا الله الله يسو من نين كان اديقو كو جرا ادو شيكت دنن لدن هبابي او وحوي بين لو شيغو يا رير لدن هبابي منهن وحا او سوتو دمان اوغنahay انا وحا حقيقه يا رنتان ابارنا موقت انا انغا نو سوتان اوغنahay دغان كيغن يا دول كيغن انا سوتان اوغنahay حدي اد حل ربتو او اد وحوي وناغ ربتو او ودا نولاشه جيشهين ورنمن بان سهيني انا او غولين لبدينا ان دنو اهين oon labadeenaba faa'iido nagu soo kordhin ee laba cadow noo arka maalintay baahan yihiin adiga ku soo kacsada aniga maalintay baahan yihiin ma soo kacsadaan maalintay laga soo adkaaday adiga ku soo kacsadaan ee isqabannaba ku soo kacsadaan haddii aqligu shaqeynayo oo aad waxa weeye dareernimo xitaa idinku aad reer gooniya tihiin waxaad oran lahaydeen war nimankan niman bay sahayaane bal hawluhuga soo qala dhamaadaane maalinta xitaa haddii aad dhulka degan tahay waxaad oran lahayd maalinta aan waxa weeye anigu meeshaan aan nimankan ka soo dhamaado oran lahayd war meesha anaa joogay daana ila xisaabtan eegata maalintaas ay xisil xisaabtan ka yeeyeen aan wada hadalla iiman lahayd suubog laakiin anagoona nimankii aan soo kala dhamaan waad nimankii bari taartay nimankii baad u tagtay nimankii ba adiga shir ku qabtay sistemkii iyo ku jira eeg anigoo maanta waxa weeye idinkoo canfar ishaya idinkoo canfar ishaya aniga ay ii imaadaanoo canfar intay jabuuti iigu qabsato waxa weeye shir ii qabato aan canfar idhaahdo dhulkan ciise ha ka kaco dhulkan ha laga baxo idhaahda ka war soo adi kuuma socdo marka anoo idhaahda carta iyo calsabiix ha laga baxo soo adi kuuma socdo dadan ku socdaa bay ka dhigantay weligood baan xukuumad ku meeraysto marka inaynu sida caadiga ah ay ummadda Soomaaliyeed u wada sheekaysano aan wada sheekaysano niman baan anagu sayna aan waxa uu ognahay cuqdaday noo hayaan aan ognahay duulimaadkii nagu yihiin aan ognahay meesha ay naga abaarayaan adiguna tii umbaad baritaareysaa haddii aad leedahay wada hadal iyo waxbaan labadeennuba aan wada samaysan karnaa adigu nimankan inta ka soo dhamaanayaad isugu lahayd haddaad se adigu nimankan gooni wax uga rabto iskaaga ayaad wax uga rabi lahayd ninkii dhannaa ee sistemka iyo qolooyinka sistemka ku jiray baad odhan lahayd war si kalaan wax ku rabaa war isiiyo waxaygii soo ma
waxaasan rabaa, laakiin ku deegaankaygi jawaabo. taatara waa i jawaabi sugnaada deegaankaygi intaad sheegto marku soo dhigo maxamed idriis waad ka jawaabi marku soo dhigo wuxuu ku wareejin xirsi hadduu la yidhaahdo hadalkan qaybinayna rag badan baan hadin okaymuhadin ku soco soo dhig hadalka waan soo koobaya. Haddii aad taagan tahay waxa weeye nimankaas iyo dhulkaagii baan sheeganayaa aniguna waxaan ku leeyahay mir hadday ka qaraadhahay dhulkan ma deganid, waxaan ku kala baxaynaa waxa weeye waa awood colaadana adigaa bilaabay, waxaan ku isku dilaynaa dhulkan ninkii Rome baana u haraya, amba Jabuuti amnigaygu ha ku xidhnaado amba inaan ku xidhnaan, wallaahi billaahi tallaahi maanta waxba igama yaalan anigu dhulkan inaan ku kala baxan amba aan anigu u haro amba aad adigu u hadhoomaan rabaa, oon diyaar u ahay walaalo colaadan adigaa bilaabay, colaadan u soo diyaar garow wax wada hadala oo wallaahi maantana dhex mari kara, wallaahi billaahi tallaahi inaysan jirin dagaal, baan diyaar u ahay inaan istiilaan diyaar u ahay inaan istooxnaan diyaar u ahay inaan birta iska asalnaan diyaar u ahay, waayo adigaa bilaabay ninkii beertay gubtaa ma garatay. Marka adaa shawladan soo kulaalay ka bax oo ka bax. Aad baad u mahadsan tahay, waxaan siinayaa xirsiow si caqlaysan oo siyaasadaysan oo diblomaasiyaysan u hadal adiguna, oo aan aflagaada ku jirin hooyadaa si aabbahaas ku soo xirsi ma shaqad ku jirtaa. Okay, aan ka wareega xirsi, waxaan wareysiinayaa ninka gaa colhaya. Tiro saaxib, waad mahadsan tahay. Aan laftooda shaqa ku jiraa, xoogaa wax yarbaa dhiman ka sii soco, waan dhegeysanaya inshaa Allah. Okay, waxaan siinayaa Suhayb. Suhayb, ku soco. Asalaamu calaykum ciiltire, aad baa ku salaamayaa adiga dhammaan ragga qofka saaran ugu weynyahay nin culus xariirad maaragta iyo wajaale iyo rag culusoo meesha saaran. Aad baa inigu salaamayaa, adigu waxoogaama dhegeysanaya qolka intaana soo kodin, intaas oo kalena qodobo badan baa la taataabtay, laakiin waxaan ka daba tegayaa un anigu aanan sii dheeraynaynin cidna ku aflagaadoonaynin. Waxaan dul istaagayaa laba qodob. Labada qodob waxay yihiin, horta Ciise waa inuu isweydiiyaa meesha. Horta Ciise hore kama hadlayna wiil samaro aan usoo koray markii hore, laakiin oo samaro sheeganayay inuu yahay Ilaahay baa ogaadaa adaa markii dambe malaha gartaan malayaa. Laakiin qodobada dambe hadda dul istaago, Ciise waa inuu ogaadaa hadda gobolka City ay sheegtaan ee yidhaahdaan anaga majority iskale Soomaalida oran u sheegaan Ethiopia, haddaan baabkan oo ka baxaynin gobolkaasi degmada ugu dadka badan le waa degmada dambe la yidhaahdo, ayaga waxaa iskale Maxamed Cabdalla la yidhaahdo, rag cili la yidhaahdo, waa iskale degmada, waa degmada gobolka dhan ugu dadka badan la weeye. Gobolka yaa kaloo degan Hawiyaa degan, Erer waxa degan, Gurguraa degan. Saa oo tahay haddana waxaa lagu ixtiraamaa inay iyagu degmooyinka ugu badan ku leeyihiin baa lagu ixtiraamaa. Dad kasta deegaanka iska nool yihiin. Hadda degmada Dambal 700,000 oo cod baa yaala marka la codaynayo, 700,000 oo cod waay. Ciise oo ognahay inuunan hal qof ka joogin gobolka Awdal, inta yeele dee meelahan kolna soo gaadho kolna ka laabatay inan layaalkama ka leeba 1,000 qof oo Ciise lagama soo helayo gobolka Awdal. Hadda 1,000 qof baan ku lahay, iska dhaaf 100 iyo wax Dambal naga degan, iska dhaaf 1,000 qof oo Ciise lagama soo helayo gobolka Awdal. Saasoy tahay mamaba waxay ahayd abe safar loo taagaa fanaxay u boodaa, adeeradeen baa soo dhaweeyey reerkan oo masaakiina, oo ina ay gumaysigii Itoobiya ku jirto, ina ay gumaysigii Faransiiska ku jirto, markay Soomaalida iyo dhulkii Soomaalida waxba ka waayeen, abtiyaashood baa soo dhaweeyey oo maxaase ahaa oo baarlamaankii Soomaaliya dhex geeyey. Hargeysana waxaa Soomaaliya kasoo galay ogaaday, xildhibaan baa laga sii ogaadeena, xilligaa laga sii 6-dankii baan ka hadlayaa. Hadda maanta ogaadeen ma sheegan karo gobolkii waqooyi galbeed loo oran jiray ama Hargeysa ma sheegan karo, ma oran karo anagaa deganeyn ma oran karo, iyagoo xildhibaan xilligaa uga soo baxay oo Soomaali lagu geeyey, Soomaalina lagu geeyey. Ciise abeesadii bay noqdeen farta loo taagay fanaxa u booday, adeeradeen baa khaladkii koowaad lahaayo, horta meesha inay magac u yeelaanba u keenay lambarkow, haddana lambar laba iyagoo ognahay wixii ay sameeyeen oo deenagu cadowgaan lahayn la dagaalamay eesanab ahaa 1991 ilaa 1988 ay soo raaceen oo bini axmed iyo jin iyo waxaan la aqoon ay sheegteen. Intii yaradeed deganeedna markaa dee waa carareen, mid carara iyo mid carada oo hoos maruu noqday. Runtaa fiican, runtaa laisku sheegaya. Daahirayaala dadka nagu soo celiyay iyagoo oo qaarna qaxooti noqdeen, qaarna Jabuuti galeen, daahirayaala isna abtinimo mar labaad, hadduu abtinimadii aan eednay 6-dankii oo maanta gobolkeena ku sheeganayaan oo dadkii aan soo dhaweynay ahaa, mar labaad daahirayaala wuxuu kusoo celiyay oo qaxootiya gobolka ku jiraan
يوتيوب ku jiraan markii la soo rareeyay qaxootiga ciise markii laga soo rareeyay iyagoo la yiri bal ha iska degenaadaan dhukare ha loo oggolaado ha iska daaqaan anagu laakiin rutaan ii sheeganaa ciisow mid inima ogol haddaan maanta nahay dhalinyartii samaroon haddaan nahay walaa awlil state kaa sheeganaya hadda meesha fadhiyey walaa mid kale ahow aday kuu taallaa wallaahi baa kuugu dhaartay oo billaahi baa nigu dhaartay oo tallaahi baa nigu dhaartay qolooykan iyo doortaa dhagaha inigu rida mataqaana gobolka awdal baad wax ku leedihiin war maanta waa la kala baxayaa idinkaana ilaahay idiga siiyey dhawaqii hore idinku ilaahay idiga siiyey intaasaa soo sheeganaysan gobolkayga laniga aamusnaa adeerada aniga aamusnaayeen oo intaliyadoo iyagoo og inayna soo dhaweeyeen haddana ay lahaayeen dadka waxa laya tol iyo qaraaba laya iska dhaafa lahaa laakiin anagu maanta anagu haddaan dhalinyartii samaroon xilligaa la joogeenahay waxaan ballan nigu qaadaynaa ama jabuuti oo dowlada isticmaala ama waxaa doontaan isticmaala ama cirka aada wallaahi mid hal qof oo ciisaa gobolka awdal ma ku hadhaayo ama waad ila degenaanaysaa waa kugu maamulayaa oo waxaad ganacsadaad ka noqonaysaa gobolka xataa siyaasi makaaga ogoli baa kuleh hadda rag baa meesha waxay ka dhawaajinayeen inaad wax ila leedahay wax aad ila leedahay male ganacsada waad ka noqon kartaa dhulkayga waa ka ganacsan kartaa laakiin hal xilka ma qaban doontid baan ku dhahay gobolkan salale aad ku wareegeysataanna annaga adeer marka horeba keenay annagaa duuduubayna haddaad maanta wax isla haysaan waad dhawaaqdeen jiri baad isku urursateen dabada waxay naga soo riixay waa ognahay annagu meeshaan u soconno waan ognahay waan naqaanaa rag baan ishaynaa rag baan maamulkii ay kusoo daalayeen aan dabada u rogaynaa kuwiiba ayna soo dhabartaartay sidii 1988 soo dhabartaarteen ay bidaaxba haddana wax magac kala idin sameeyaan abaagadii wax kala iniga dhigaan idinka idin taalaa laakiin hadday adeeradaydii hore ay ilduufeen oo maanta aad ku siibaha hadlaysaan oo soomaali gobolka ay ku dhex joogtaan iyo sideed xildhibaanoo xaaraana oo ismaaciil mageela uu yidhi gobolka awdal baan kasoo saaray oo beenbeena wallaahi oo billaahi oo tallaahi anoo soo gabagabeynayoonoo nagu daahinaynin hal xildhibaan baa jeeday war hal xil oo hoose xataa ma ku ogolaanayaa ku dhahay haddaad xiniya leedahay maanta dagaal baa ku dhawaaqday bilow anu waa soo socdaa waana bilaabayaa haddaa adugu bilaabi weyda anaa kugu bilaabaya inta yaree masaakiinta anu shacab layn baayo laakiin ninkii gobolka marka laydhaa ka bax ka bixi waaya caradaa la hoos marinayaa ciise ama carar ama carada hoos maraabaa soconaysa wax ka dhexeeya ma jiro wax aan wada yeelanaynaa ma jiro idoorna waa u soconaa laakiin idinka intaa buuqa meelaha la warwareegeysan waa soo gabagabeynna waa niga gubaynaa wixii intaa ay nihaayay 30 sannadood aad lasoo kolba soo usoo laabanayseen taas waa taas midkii kalaan ku laabanayaa ee samaroon samaroonka sheeganaya anu garan maayo inuu yahay laakiin kasoo ciltire anu maleeya inuu gartay war adeer jiljileeca loo baahna xilligan way daaftay xilligii looran lahaa waa lawada degan yahay iyo sheeko noocaas ama halgankan hadda bilaamaad qayb ka noqonaysaa ama guriya iska shaqayso cid alla cid ku rabtaa ma jirto qofkii aan diyaar u ahayn halgankan ka sheekeynaya walaalnimo iyo qurux walaalnimo way dhamaatay annagu waxaan maanta diyaar u nahay dagaal lagu riiqmo oo daba dheeraada oo lakala guursan waayo aan diyaar u nahay haddaan taa diyaar u ahayn meelaha la soo fadhiisa social mediad beryaan ka qayqaylinayseen oo shirka loo qabtay annaga wixii shirka loo qabtay waxba nagama gelin muusabiixi baa qabtay shirkan waan ognahay dagaal bayna ciise ku baaqeen gobolkan waan ka rareynaa haddaad samaroon sheeganayso hadduu dhiigatu dhiig kugu jirin ilma adeerayaal guryihiina jooga iska shaqaysta iska guurguursada meelaha dad baa meeshan u dhimanaya dad baa xoreynaya wallaahi waxaan ugu dhaaranaya ciise aanu soo gogaweynaya inanka aan dhali doono iyo inanka ciise maanta jooga u dhali doono inayna gobolka awdal ku wada marmi doonin ama ayna sheegan doonin taa anagu waan soo gabagabeynaynaa waxayna naga tahay inaad sii joogtaan gobolkaas xaaraantii nebi mataqaanaa nebigu xarimay baa ka tahay baa ku dhahay intaasaan igu soo gabagabeynaya ciltir aad baa ku salaamaya ragbaan ku jira waxa weyaan xariiradoo waxaad ku dhawaajisay in maad aragtay ciisuhu waxbana loo ogolayn waxbana laga siin doonin baa tiri waxa weyaan saacaddan la joogo waqtigan la joogo ciise gobolka uu kula degan yahay seelacna isagaa maayarka xariiradna isagaa maayarka boroman uu kula joogaa ciise bal inaadeer inaad iska daysiin riyada lan waxaa ka horeysa ninka rasaasta garanaya ayaa garanaya dhimashada waxay ka dhigan tahay boote iyo in qof loo booteeyo la yidhaahdo waan ku dili iyo waxan baan kugu samayn doonaa iyo dhibtaasaan ku gaadhsiin doonaa iyo waxaas maad aragtay ninka garanaya dagaalka wuxuu ka dhiganay dagaal kama hadlo mana ooyo mana calaacalo ruuxaan ii sheegaya niyahow haddii aad wax islahaysiin ininka outer state rogayo dhulka dambe u rogayay haddii aad wax islahaysiin oo dagaal wax ka taqaaniin kolay iskuulaad soo dhigateen oo dagaal waxba kama taqaaniine ciise wuxuu joogaa dhulkii buurihii buu joogaa weli ragga waa rag maad aragtay dee dagaal u diyaarsane war in maadeerayaal isusoo diyaariyo noo kaalaya deegaankan waa la wada degan yahay
هندي هذا قلي جاعد قلينين أنا دقيقة هذا كوش شوية إيسى وسوبر باور جيس كأفريكا دولة دا سومالي وقعن تويرا سومال لأن أنا قوية أنا وحسي أنا وحشو دقيستا سيرت الصومالية أنا وحشو دقيستا أنا وشيغا سيرت يوتيوب أنا وشيغا عيسى وسوبر باور ما رير ما عيسى عيسى إلهي بالدولة كدقي ونني أركا عبتينا أن لسكيه لكن دولة بعد سقائد السين دد إلهي دولة كدقي أو إلهي وحسي أو ديغان كوغو وحسي ده حدين هندانس عدالة فلني هندانس عدالة فلني عيسى وعيسى لين عرم مدير وان وضا سيمان هو وان اس اقولنا هادنا وان اس قرب جوكنا ديغان كان عيسى انا هادا قول شاقة هل نين هدو يجا دقن يهي تاكدو دقن يهي اد والله هدو سودا وانين ما هاداد اوضا الولا لو الى ديس ليدا وان كولا ديس يا ما هاداد ليدا قوري من دبدا كاقلين يا بازو كان افكي كاقلين يا نقو عيسى اسم اركتين ماما سن يريجي ديو يري كل بيس اركتين يصير عدود دي سيتوبيو دقني عشان بقول لكم إننا نقصف صحيا أو بديا أو ركلا بقول ودقالون يقان أيام قصف صحيا قسم الدجان ككود جيا وأنا لقوصيا كير أنا جاف في قصو تاجي يقلي إن محوها عيسى وحمل أمو قلي ولقوك الجوري المها لقوك القاضني هذا كودي بيتاس نينا دقال قرني بق ويا دقال قصو دق دقال دكان ولا لو ادي كو فايده ما انا اي فايده ما من نبت كو ددغان انا ها ميس كان ودا فريسن ان كو انا هذا كي بلوغ ان كو تمي ميس كان ودا فريسن وها ودا قرن ولي ما هو ودا قرني شغاش ني كو دي ولي ما ودا قرني ما انت وها ودا قرن ما دي دينا وها ودا قرن واد كو قسبنت هي غوبل كيغي دول كان دغن ياي اناد والله كو بيت كعبن كو بيت كعبن انا نكو شيغي الهي بن نيغوكو ha isoo dhan baa dhulka soo dhan jooga waana la wada imanay waana la isku hooban hadii aad walaal hoob nabad rabtid waan ka cud badan yahay maanta maanta dawladda Itoobiyaan aan la madaxweyne ku xigeena sitira gaar weesta gobol kuma haysta adigu dawladna gaar baan weesta waan ka cud badan yahay waan ka dhaqaale badan yahay reer baad ii tahay aniga mar walaal dawlad kuma isticmaalaye waxaan ku wari miiska soo fadhiiso waxa ila qabtay waxay aswaan khaldame warabtiyashay waan ka khaldame warabtiyashay waan ku xumaade mar miiska soo fariista samaroono hadu garad garad nigu jiradi hadad emotion waa la siinay uqdad waa la siinadi iska halade sheekeyo xumaan uga hadla laakiin hadad siyaasad iyo diblomaasiyad iyo wax isticmaal siin isaaq way isticmaaleen koobii shagaashankii waxay garteen inay ciise u tagaan ciisana caawiye raadin inki maxay nidiidina abtiyashin tiktino miiska la fariisteen جاهل ناتين تاسر نوع الدنسة علمي قاد برتين مع علاد با مع الدقال با مع عدوتين مو مع علمي قين الما دريال جار نوانه درس نوانه محوانك لقبنا دومن نوانك لا يستنى عيال نوانك لا يستنى ميسو ما نودي من ميسك صفريستا انو تاهم باني قلي ما دركتي اوكي اوكي عود بدن هاي وحفرة بدن بات شاكتاي وعاد صوبان دكتاي ان هورتا دا ديقو عود بدن تاهي شلي مركي كربع عيسى لكري إلى دلي كن يلا بدأ بقول يكون تنقل قويس ما تدي عروتي يوين كعبياش يدل يرى دقارة دل إيش كتشرين هل قال دقي نك أتك فان إيش آدم فرح يا شيء يسوع إلا ذي من حين كحيم بكاء إلا ذي رزق زرق حيم بكي توبي بكي إلا ذي نك أسي ميو حكا قبط هل كان قو هيا نيو ما لقى حدا أتن صار دقي ميتكي وان هيا والله أو بالله أو تلاه ميتكي هل كان قو هيا أو حنا يا ما تدي نبان هيا وميدان هيا والله مش سارني waan loo qayi soo dhiga fariin waan idin ka soo dhigayaa wallahi oo billahi oo talaahi ma tidiini oo waran baan haya shalay muxuu markaa kugu qaban waayay gada buursa soo bixiyay 2 milyan iyo bad bu soo bixiyay lacag ah oo idin ku soo caawiyay dhalinyartii dambal joogtay ee arabi joogtay ee waxa ku lama taqaana in aragada buursi joogtay la soo qaaday oo u dagaalamay oo ciidan idin aha oo idin yimid oo idin soo qaad soo garabsateen basaasiisiin waliyu booliski idin yimid dowlad deegaanka ayad barkin aan farinta raacdeen aad soo basaasiin ilaa iyo laga gaarsiiyo gawaani ilaa iyo laga gaarsiiyo aan baashim samara dad maad reyalo guuxina ka dheerina faan iyo hadaad i wax ismoodaysan waranu kan habara walaal xitaa naf ma hayo kan habara wali ku xigeen muuse ka soo jeedo muusan reesa matar muuse juudan muuse qaniimo muuse isir naayib aanu uma joojinayo kuwan kuwan shalay ku tukaday way kuwan maxamuud halasiyo cala halasiyo umar halas baan u haya soo ba dhaafi maayaan
نمن كاره نور بانو هيا كونا واحد قول ما تقنا منو بدكن نجوينا عرب سيد دشري يلا وحلا السلام دي سكت كده وحق قبل ده وشي سده وأنا أقول حنا كده رين وراد بدي السلام يا هذا كذي قيبنا يا وحزين إنك اللي جدو وارشر معكم ودنا معكم ودنا وجدت قبيلة دون واسلا والله حكومة يا وين لغو تليا ما جديد ده وده رب عركو كير حريرة كأف حلم ميج ميج يو حكي قفستنا قال قري سوقا ني اون وان كو شيغ كي راي سي على غير يي بور مي سوو جوان كو تسمن كو وا لو كحي دو كان ما شيغن كرتني وا علامه استد كواس كو سغال بقول لخن كي انا مامول الى وقت كان كمان مامولا بجوب اب اوي هذا كو تالا قري غاغا سوغيا قري حجي كسو هلسا قري قري ما ما حوا استاينا سمي سكرت قريقة حقيقة لغو هيا قريقة قريقة أنا هيا نيو كالاقي قادة نحوكي قاب قريقة كومو أقول إنا قلن هاي ستوما كوو قلانو أو صحنك سايوس ديكت إيقو ردا إتراد إي بوج إتراد أمبا كوو قلانو خل كومو أقول وكاقب بح لفو قرانا ياد هيد هيك سوالا دون حيولين شرتي عيسى بقتي هيجي حقي مدجان بالا مدجا حتى كوسيس قف سكب هدلن او waxaa weey فرنشي dalfooyinka u dhuqaad ahayd anigu ugaasidaadiba igu maqan ugaas gunti weyne gunti weyna igu maqan ek ka uweysiiso adigi kibirka waala waran baan ugaaskaagi futada ka galiyay ودي مقالة مقعاي يقو قرن يهيبا إيد سن مانتا أو لفعيس يقو قرن تهي لفها جيبا مانتا مقالة كدول لستي ما كهالي كرتا كما هالي كرتد قف كاسس كده يعان إبهد الدلم باتهي إيك سور بارة تاينا نلقو شوز نترا هذا وحوي باشان عن دقن هاي مد دقنت مسكين شالي وحوي لسعوتي قميسي باتهي حتى بصومالي متقان إذو كرتد ibaad joogtaa araarad iyo xagaaba ku haysta adiga dhan waa bahdilan tahay qof diimis ka soo kacaya tahay ek ninki aan xoreeyay ba tahay shalay wali adigoo faransiis dalfada u jaqaya ek ninki aan xoreeyay ba tahay adigoo faransiis iskuulada iyo maktabyada waxa weey Djibouti wax lagu akhristo ba aniga taariikhdeedu taala waxa jidida taala taariikh milihid قف مليه باب أباطهي أنا شلي وحوي بابور كسو قري هادير هالكلمة بانكوي ديي إلهي النبو كارد ديييي انت المكرافون قادتو مغالا دا حرير اللي راهدو مكاهل اللي كرتا شربان تاقيري ما أوران كرتا انت هتكبحدو وحوي بريوتان كان إلا إلا إشيي يوحان انت هتكبحدو مكاهل اللي كرتا عره دو إلهي النبو ورشاشة دا قراعة بل شاشة دا قراعة ونشر قراية شاشة دا قراعة يهدو إلهي نين كاردقي مغالا دا حريرد شربان تاقيري ما انت مكو أوران كرتا مغالا دا دحدو دا كو قدحتو غنيا والله مغالا دا دحدي دا بان كو قدحتو غنيا شالي نينكي أديغا وحوي غنع صدها ينينكا توقتو آنيغا beerahaagi shirkaagi baad qodobadaadi ku soo dareysay beerahaagi halayga buxo ana haysta beerahaagi onu reeduduba ana haysta will fucking reedudub ahmed haaji baadon dhishiisi ba haystaniyo waxa saxay kama garanays meel waxaad ku xiratay waxa weey shir ku qabsatay iska baaba oo xira ciidana maanta ma ka hadli kartaa deegaanadii aad sheeganeysay il hayda layga buxo kama hadli kartid كما هالي كرتد بكوز أنا قوحان هاي ننكي شالي بورت اوغو اللايد هادي علي سبيح قنتي ده ننك رقاقا قاشان قاعدك عاي دارك دومركا كي حيداني يين ويل فاكين روب لأف دي بانا يانوغو كيو بانا أما ابن أحمد سوقادو أما بها سوقادن وقاسي دادي هل دور كاقي دات كاقي ننكا كوحا سوقي وانيقا أنا وقف بلي آدانا كو ماركو حيوان آن اوغار صدفان كو أرتا والله هنا تاجيري كرين شير جرا اذا انا تكون قبسن كرين حرير الى هنا تو كا دغ اورد حافدي نوعو بلبري وسو ديب ميكروفون او لاك ودر كما قبن كران نيكا ما انت كدخله انيغا دغالكا غلا وانيغا
ninka maalinta colaada ninka degaanka ka duubiya ayaa degaanka leh adigoo niman dabada ku wata oo waxa weeye system iyo waxa weeye meelahaas riixriixaya ayaan waxa weeye anigu ku keenay meeshan anaa kusoo dejiyey anaa adigoo dayacan oo meelahaas ay waxa weeye itoobiyaanku ku xasuuqayaan gawaaridii baa joogta inaad ila googoosatana waad rabtaa waxaad igu googoosatin anuu garanba maayo isku taariikh ma nihin isku maxay ma nihin gabdho yar oo canfar aba degaankaaga kaasoo qixiyey soma aniguna gabdhahayga kugu dirayaa because anigu si kasta waan kaa yeelay dee wax iigu kaa haray maanta walaahinaysan jirin waayo anigu haddaan qori kuu qaato waxaan ogahay inaad tutada jeedinayso aniga tudhay kule war nabadaada ma rabo waan ku dilayaa car qof colaad raba oo ciise ah oo maanta degaan ka dhexdhihi kara miyaa jirta colaad baan rabnaa ma jirtaa car ha laga helo degaanka car nin car la idhi wallaahi teelo looma dhigani car ha laga helo intuu qooqaa reer dudubi uu koonka saaran yahay wallaahi inaanad ka odhan kartid eeg ninkii ku tooganayay aniga weeye ee meesha magaalada dhexdeeda kugu dhex tooganayay ugaasidaadii haldoorkaagii iyo dadkaagii oo dhan baa maqan meeshanna maamul aan anigu leeyahay baan ka hirgelinayaa sandulle ah adigu meel maba joogtadba qofkaa iska cabanayaa tahay ilaa hadda aan xitaa waxa weeye degaankan waxba ka ahayn jabuuti baanu ku wada sheekaysan doonaa jabuuti baanu ku wada sheekaysan doonaa xaaji diide ayaa jabuuti xoreeyey adigoo cawaana eeg cumar cusmaan raabi ninkii wuxuu ahaa safiirkii faransiiska ee magaalada muqdisho waxa weeye dirtii loo afduubtay markii la xidhay halkan waxba kama taqaanid taariikh waxba kama taqaanid waxba ma ogid eeg dhega goobaad dhammaantood yaad ka timaadeen idinkoo waxa weye dhiga dheerayaashiinii ay ku xiran tahay waxa weye ilaa hadda taarikadii ay jiraan marka qof iska dayacan baa tahay midda kale af soomaali ma garanaysiin dhammaantiin waxa meeshan cararaya oo dhan ee sawirka raba oo dhammaantood waa yaakhii an af soomaali iyo degaanba dhulka kale garanaynba waa yaakhii dhiga maran oo qaar xitaa waxa weye way isbalfinayaan moogta korontadaa ka go-an iyagoo isbalfinaya kuleeyihin yaakhi anagaa dhukan joog xaggaad ka joogta ya war maxaad ay dee ka fadhiiso waxa weeye dadkaa iska masaakiin ba inaad dadkan taariikh looma sheegi karo xoo looma sheegi karo dad iska masaakiina shalay waxa weeye taariikhda ay hadda sheegayan waxaa lahay daahir ayaalaha 19 ka dhigay waa dadkaa taariikhda baaba eeg 18